dhinaca kalena cabdikariin xuseen guuleed ayaa waxa uu ka tanaasulay inuu u tartamo xilka ugu sarreeya talada soomaaliya isagoo u tanaasulay musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sidau warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena maxamed cabdi xasan. cabdikariin xuseen guuleed oo ka mid ah musharaxiinta iska diiwaangeliyey tartanka doorashada madaxweynaha soomaaliya ayaa isaga haray tartanka doorashada isagoo u tanaasulay siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame. cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo sanadkan loo arko inuu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ayaa isaga iyo cabdikariin xuseen guuleed waxay xalay sameeyeen isbahaysi siyaasadeed oo la doonayo in galmudug xoogga ay saarto sidii loo dooran lahaa hogaamiya xisbiga wadajir. qoraal uu saacada ka hor bartiisa facebook-ga soo dhigay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayuu ugu mahadceliyey cabdikariin xuseen guuleed oo uu xaqiijiyey inuu tartanka ka tanaasulay si guul uu gaaro doorashada madaxtinimada soomaaliya. cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxuu sidoo kale u mahadceliyey madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor, xildhibaanada, sanatarada, odayaasha, siyaasiinta iyo ganacsatada galmudug, kuwaas oo qorshahan door weyn ka qaatay. cabdikariin xuseen guuleed lama filayn inuu ka hari doono tartanka doorashada madaxweynaha marka loo eego waqtiga dheer oo uu ku soo jiray ololaha doorasho hoggaanka ugu sarreeya dalka. maxamed cabdixasan, s m s somali tv, muqdisho.